مدحوناها جمهوريه الصومالي لان مدني موسى بيح عبد ايا حركه كجري فريتان كعروده السديدات اي جناحسي الصومالي لان وحنا مدشن لوو يبا فريي بندق جناحسيات كان غوبتو كاها مدح كترسن حكومه الصومالي لان جناحسته اقويهن علماء الدين دالييرو هاوين يدنا ياشا هرمركا جناحسي الصومالي لان يدبلماسيين ششيه او كسوغن الصومالي لان waxana goobta lagu soo bandhigay ganacsi kala duwan oo qiimihiisu jaban yahay taas oo looga faa'iideynayo shacabiga Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga waayay waramay guulaha horumarka dalka waxyaabaha lagu gaari karo dalkeenu hubro loo mariyo saddex qodob baatiin ah mid waa dhaqaale midna waa aqoon iyo technology waa aqoon oo socota midna waa hoggaamin صدق ذاتي هدي أهل إسلام هو إسلام كان قادة فقري يا بريضة يوم فوق ما تبغى أنت هو كم حدا وهم يارني دم له هل أبو قاسم أو فرمان أو شكله يا مقام بقى كنتم فعلوا يا وان شو مسهيني يا وان قوسين يا وان عارف بحري هذا لك جاري مقا عارف يا إبراهيم وين كم بقولنا وابديهنا كتشو بدي أنا أقولي ويا أرجع وحالات تضيع تكسر وجه الكسوبه أو حسبري أو عارف فرد مري أو عارف غير قوسي يعني أو أقولت كفرة عندنا أول مرة قلت استحضروا حكمت وقلت ما قوله ما رينه حكومته سياسته وحوي يا حاجة ليه تعيش كده رأيي بكره يا ليه هكذا شيء تايل أنا ترى ما نصنع وحندورنا حكمت يعني أنا فبيد نقول إلا شاب قادة الله ذكره أنا ترى سوت هذه دورنا حكمت نجح ما أنتو الله ذكره سؤال معي موسى بيح عبد مدحوناها جمهوريه Soomaaliland waxa uu iftiimiyay waajibaadka laga rabo ganacsada Soomaaliland sababta waxyaalaha muhiimka ah loo dhiibay ganacsada iyo fikirka horta waxa la doonayaa inuu deeddego oo adeeg wanaagsan keeno oo macaamiisha u xoreysan helo waa waajib saaran ganacsiga loo dhiibay ilaa waxa la tijaabiyay dawladdu inay wada karno waa laga soo wajiyay marka xilka iyo ku wareeyay haddii dawladdu taayna waa inay doon ka shaqaysaa wax alle dhin loo xawaa jiraaya iyagoo la saaxiib garacsada oo arin walba iska fahmayaan xataa mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka hadlay talaabooyinka ay xukuumadiisu qaaday ee lagu dhawrayo tayada cuntooyinka iyo daawooyinka dalka soo gala si loo ilaaliyo fayaqabka bulshada Soomaaliland ma tahay waxa uu sheegayaa waxa jira bulshada dalka laga sameeyay oo sameeya cunto iyo cabitaan oo markii laboratoriga caalamka loo qaaday ee aanu soo baanay aad argagaxdiisu laysa maamul qaatay ganacsi ka soo qaatay jaamacadu soo baray nin warshad baabisaya saasaan sameeya waan ku aaminay markii wixii soo baxay la baaray waa argagaxdiisa shalay waxaan u baray sidii guddada waa tagay buliska oo leh dhammaan shaqada soo qaada qalbiga mas'uulada soo qaada دور ده حلبة صار عثمان وحبر الشر بياه لايك إن ده كباي هلام وح السور جاره وحيد ده كبرنا يا يا وحي هو وحي هو ليا يا وحي مش قيسان يا وإنه نقدر تيم قفقة عثمان تين سور جاره كور مدحوناه جمهورية Soomaaliland وح مناسبة ده بندق عروق جناسية كان كهاللي وسيرك جناسية ورشدها يد الحيسكا Soomaaliland محمد حسن سعد ساجن قدوميها الرقطة الجناسية محمد شكري برصابك قبل كمرودتشي كام حاجة أذن مايرك عاصمة دهر قيسة عبد الرحمن سولتيلكو إيو حمنكو هاللي مقعيد الشركة دها تلصوم دهبشيل دي بي وول وحانا إسكاد دومرين دمانتود قولها الجناسي Soomaaliland كهانا قاضي إيا أديقيدا جناسي إيا عرودن لقهليو إيا فايدة دا يقوف فردو شعبك Soomaaliland مدر مدحوينه هذا هو وقت قال لهم طيقي هاي أشياء دقاء وقلاتي إن آل أردت أن يرسو قيد شو وقال أشياء هذا والي في قليل كلمة كل قدوية وحافلية كل قدها إلى قال لبقر كيما بقر وحي نقوى صوصا هنا نسبري قليل ومستقبل كالدو وحان كلمة فلية إن أنا
joogine antay wax soo ino dadka wax qorinayaan ay waxyaabo fiican ay qoriyaan oo aan tartan ku galoon caalamka iibgeeyo dhiigalin iyo suuqayn bay ku tahay ganacsiga Soomaaliland in marasho loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxa muwaadiniinta u diyaariyeen waliba si gaar ah aad waxaan runtii priority ga koobaad iyo labaad ba saddexaad loo leeyahay waxa Soomaaliland baynaa ama wax soo saara ama fikrada ama adeega ama aqoone lagu soo dhigayo bacda dhacdadan ayaa si gaar ah aad mudnaan dhacdadan ugu leh ganacsigu waa muraayada laga dheehan karo horumarka uu qaran kasta ku talaabsado runtii waxa ka muuqda horumar ballaaran oo lagu farxo ganacsatadeena in la dhiirigeliyana way mudan yihiin waana sababta madaxweynuhu maanta uu idinku furayo munaasabadan dhiirigelinta ganacsatada sabab ahaan farxad weyn bay noo tahay in lagu qabto caawadii sideedaad arkaysa taasoo madaxweynuhuna insha allahu tacaala inoo furayo ganacsatada waxaan la fursad bay u tahay in la ogaado ganacsiga aad soo bandhigtay khaasatan waxaan goor u tilmaamayaa shirkadaha gaaska iibiya oo deegaanka wax weyn ka taraya haddaan u tala soo tahay shirkad ku caanbaxday horumarka tiknoolojiyada guud ahaan dunida si gaar ahna looga xusoo waxaanu maanta halkan ugu soo bandhigaynaa macaamiisheeda horumar tiknoolojiyadeed oo kolley ay aad iyo aad uga faa'iidaysan doonaan dhalinyarada waxbarata haddii aad horan ku qashay sarifleyaasha inuu guryahooda joogay lacagta sarifaada maanta dhalinyaradu inuu guryahooda jooga ayay shaqaysan doonaan lacag la heli doonaan commission la heli doonaan adeega labaad ee ugu talagala dhalinyarada waxa weeye dhalinyarada jaamacada iyo dugsiyada sare dhigata inay ka soo qayb galaan adeeg free ah oo ay ugu tartamaan inay shirkada telefoon ka helaan hal simistar oo free ah oo lacagta ka bixinaysa shirkadu toban arday shirkada hadda Abshir Group annaga farxad weyn bay noo tahay maanta Charleskan aan ka soo qayb galay waxay noogu tahay ganacsi ahaan waxaan leenahay bank shirkad telefoon oo Somtel iyo ganacsiyo shirkada baabuurta iibisa hooyaday qaybta ganacsiga dhamaan qaybahoodi kala duwanaa halkan baan maanta ku diyaar yihiin waxaanu u dhiirigelinaynaa goor walba ama sponsor uga noqonaynaa Abshir ahaan inaan ku dhiirigelin no ganacsatada bandhigani inta uu socdo waa markii ugu horeysay ee aanu macaamiisha iskala soo baxno aaga shaqada waxaanu la wadaagi doonaa oo la fadhiisan doonaa oo u faahfaahin doonaa oo dareenkooda iyo rabitaankooda adeeg aanu la qaybsan doonaa maalmaha ay carwadu ino socoto si aan ugu jaangoyno rabitaanka iyo damaca iyo expectationiska ay ka filayaan adeega DB World Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiin Televishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Magaalada Hargeysa